waxay leedahay saa'iladan waxaan ahay hooyo dhashay wiil qaba cudurka lagu magacaabo autism ama marad tawaxud waxa uu jiraa 20 sano ma bannaan tahay inaan u guuriyo maadaama uu yahay qof aan mas'uuliyad qaadi karin waa qof dhiman weeye yani waa ruux yani dhimirkiisu dhiman yahay ama maankiisu dhiman yahay ama doqon ama nacas isaga laftiisa martabada kala yani dhimananta miyirka iyo maanka ba maraatib kala mid baa wuxuuga haysta mid baa in yar ka haysta mid baa wuxuuga ka haysta sooma marka ahkaamtooda kala qaadanaya su'aasha jawaabteedu waxa weey dadka mactuuhiinta oo doqomada ah ama miyirka iyo maankoodu dhimay ma loo guurin kara jawaabtu waa waa loo guurin kara kuwa waalwaalale xataa bigta waa loo guurin kara hadii loo helaba cid guursato aqbashaba hadii la helo guurku waa saxaya yeah halkee yaba uu nin loo helo ama mid fayow oo sidaaba ku aqbashaa iska dhex kartay loo helo ama mid waxa laga yaaba mid waalano ama nacaso sidiiso kala aba oo dhiman in loo helo dhici karto marka wali isugu guurin kara fuqahaaduna sidaas way sheegeen oo masala ay ka hadleen waa laakiin ya guurinaya lan isagu waxba ma garanayo ma aqbali karo Soomaa waligiisa matalaya oo uu aqbalay hadhow haday noqoto in la furana asaga furay Soomaa laakiin aqdigu waa saxaya wali isugu guurinaya aqdiguna waa saxaya wali culimadu waxay yiraahdaan way kala duwan yihiin haduu dareen qaado sidee lagu garanayaa inuu dareen qaado xogaa isagoo dumar ka fiirfiirinaya oo maartay daawanayo daba socda hadii la arko bimaana dareen ba ku jira marka waxay leeyihiin mas'uulkiisa iyo waligiisa inuu u guuriyo laazim hadii cid guursataba u helo waa aqbasha marka wala guurin kara guurkuna waa saxaya laakiin waxa laga marmaana waxa aan aniga joogayba magaalada aan wa joogni ayaa islaan iska dadkan yaani miirkooda dhiman yahay maankood ayaa jirtay buul bay isaga jirtay miskiin bay iska mid sideedo kala aba inta la soo qabtay bulshadii u guuriyeen buulkii baa loogu geeyay wiil cas oo qurux badan bay dhaleen oo ajab ah yaa waa waxa ka dhimanay marka waa nooc taran ah waa dadka in taran laga keeno way fiicanta laakiin markii taran laga keenayo waa in cid mas'uuliyadda qaada la helo xaruntay dhalayaan la wareegta hooyada wiilka dhashay oo kaleeto haday iyadu mas'uuliyadii la wareegayso ama aabihii oo kaleeto xaruntii la qaadayo dib male waxa kale oo muhiim ah cid loo guurinayo gabadha loo guurinayo inaan loo qarinin arintana waa arin muhiim ah Soomaalidu khayaanaadka wayahan ay gashay kamid tahay wiilal dhiman in gabdhaha loo qariyo khaasatan kuwa dibadaha laga keenayo oo la isleeyo waxooga ama dibadda ku dhoofin doonaan ama waxooga ay jeebka ku haystaan ayaa gabadhi loo qarinaya markaas la isugu guurinayo adiba guriga loogu geeyaba nin qoman bama nin dhamaystiran waa khalad weyn waa khalad aad weyn waana khayaana iyo tadliis waa Soomaayeen man ghashana falaysa minna soo hadithki nabiga ma ahayn waa nooc min alghishwa bal waxaaba ka sii daranba kuwa cudurro gudbaya qaba oo khatar ah AIDS iyo qaba ba gabdho nadiif ah inta loo qariya loo guurina markaas ay gabadhii AIDS qaadaysaa oo khatar gelisa bal dhaw gabadh baa iga soo wada jarmalka oo xaalad noocaas ah haysato iyadoo gabadha la siiyay ninka waa loogaa inuu AIDS qabo gabadhana la siiyay way uu reereystay AIDS baa ku dhacday gabadhii culimadu waxay leeyihiin markaas oo kale magtiiba lagu leeyahay gabadha iyada cudurka dilaaga culimo badan waxay qabaan magtiiba lagu leeyahay dadka hawsha ka shaqeeyay ee ogaana kulligood waa wada dalama dambiilayaal ah sax ruuxan kadaa ta AIDS ka qaba la fangori maayo yaa la takoori maayo
laakiin mid sidiisoo kale AIDS qabta loo raadina sooma ama xataa haduu guur la qabayo mid aan muxuu ahaay aan cudur ka qabin qaab la isaga ilaaliya jiro weyn iska ilaalis sooma ha yaani qisooyinka ila cajabadan bay ahay maal dhawid jarmka qolo iga soo wacdo gabadhba nin baa guursaday marka AIDS baa ku dhacay gabadha ninkuna waa fayowye caruur bay u dhashay ninkii marka wuxuu leeyahay sidan aan kugu haysanayaayo kugu qabaya iyadii baa ilaahay soo waxay leedahay waxba xumaan kama dareemin waa i dhaqanayaa waa ii dadaalayaa laakiin anigii baa wuxooga qalbiga siin loo waxaan rabaa mid AIDS qaba inaan raadsado waxaan isleeyahay ninkani wuxooga ama wuxooga uu ku karaahanayaa ku kahanaya saas darada waxaan rabaa intaan isaga tago inaan guursado mid sidaydo kala ma adigii laga tagi lahaaba ka tagayaan ku ninku ba sabray oo kula joog marka way isqabi karaan laakiin waa inuu ruuxu ku baraarugsan yahay oo is ilaaliyo waa soo saas ma laakiin in loo qariyo gabadha muslimada cudurada gudba ama ninkiiba uu qabo ama gabadhiiba ay qabto masaladaas waa masal halis ah aakhira iyo adduunba khatarteeda ay leedahay mana banaana ruuxa gurdoonka waxa uu yahay waa in ruuxa loo sheego saama ku guursan ahlan wasaal ma rabtid ahlan wasaal wallahu a'lam.